siyaasiga caanka ah ee Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray ayaa ku sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya wasiir Dube inuu yahay jug lagu soo dhex tuuray Soomaaliya. Geesta kale waxa uu Cali Guray soo dhaweeyay khudbadii uu jeediyay dhowaan madaxweynaha maamulka Puntland, taas oo ku dhaliilay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horta raaligelinta buur madow waan raacsanahay. Raaligelinta xaalba in laga bixiyo Dube way tahay. Halka meel waliba waxay leedahay jug soo dhacay. Halka Muqdisho jug soo dhacay goos waxa weeye Dubaha. Halkan uu ka tagay beri dhaweyd. Wax uu cid uu matalo iyo cidi ratay iyo cid uu ka wakiil yahay isaga iyo kuwa kale midna ma jiro ee Muqdisho ku haya. Waxaanse anigu kaga duwanahay buur madow Dube iyo kan yara ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah iyo marka ay hogaamiye dhaqameedada hawiya ka hadlayaan waxay u dhigaan sidii waxay Isaaq wakiil ka yihiin oo waxay yidhaahdaan Isaaqow naga qabsada taa ma qaadanayo kamana garaabayo mana ogoli. Tii waxa la odhan karaa waxay ahayd khudbad taariikhi ah. Qofasi ayay laga yaabaa inuu arko. Xataa reer Puntland ayaa laga yaabaa inaanay isku sii u arag. Laakiin dhowr qodob baan hoosta ka xariiqay. Ninkaas wuxuu iftiimiyey in xaaladda ka soo socota Soomaaliya haddii aan laga diyaar garoobin ay halisteeda leedahay xilligan oo ay doorashada jirto baaqatayna Soomaaliyana marka xagga farmaajo laga soo eego waa Muqdisho. Beryahan dambe waxaa soo raacay Garbahaar. Marka Muqdisho waxa la isku hayaa muddada dheer imika la isku soo hayay wax kale may ahayn. Waxaa ugu weynaa waxay ahayd kumaan noqonaya madaxweynaha afarta sannadood ee soo socda. Horta waa intaanu xor kale isku haya. Ninkan farbaajana waxaad moodaa inuu si weyn taa ugu diyaar garoobayay muddadii afarta sannadood ahayd ee uu hayay xukunka madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya. Si weyn ugu diyaar garoobay baad moodaa. Ciidamada loo dhisay aad u tiro badan, lacag badan buu helay sidii uu sheegay dani, dee siduu dani noo sheegay inagana inuu ninkaasi dee markaa Soomaaliyana soddonkaas sannadood nin afar sannadood xukumayo loogu celiyey ama mar labaad la doortay murjirin. Cabdiraxmaan Jumbo, Aerial TV, Hargeysa.